kheer koy ku her kafin doshe ya kaskay sheene mado kulbaasa ii jaree kahad aragow damiira ikan kariye kashiyta usule iskuunta kaseel irrey koy war siin sheego koy wal deega koy wal araga kasuway halki kheero koy maheeto kasinka koy muskureebto kuusinay koy madahwiido kalsoonidii adinkii faylata. Assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatu akhayra hadhowada hadhowada barnaamijki baadare barnaamijku waa baska dabridayna bahda aman loray garas channel tuna media iyo banooda.com medizum firsay tan bogu jogto lasu jumaa failya si lan meel kasti si roogdan may faday barnaamijki geek jumaada ta anti ana maragtay hakagaad oo bi ilaahay raal kanagada mar kale talay mar live hagali inti aragdi laakin Facebook link ka saanaha ku galay markalad may faday intena seeing aftini kiski awladi laka hasuqi magalada baydabo Abdul Madam iyo Amina Sheikh Awes ilaahay naxariisa ilaahay uneena maragtay sheekada sabarno wadasi marka may faday geek intiyana markaleedana aftini musuqmaasuq eed am baahsan iyo wal isdaw mariyow lafta garanin ku weyni iyo magaalada baydhabo ku dareera xaqiiqda madalo ku hadla marka ciwaanka kiikay barnaamijkan geekan ku dowaha fadow ya may baayaa Sheikh Awes Sheikh Abdullahi awki awlaadi laka xasuuqay magaalada baydhabo usiyo ehelgey mayba irkan saarayniina intiyo iskugu haajira magaalada baydhabo oo arla kale oo ilaahay meeliyo ankasaan oo idba ankan la hayn intiyo isku deegan ya maaragtay in sheegada irkan saarayni sababtan saas in laha mayba waaye lanki meeliyo se ka dhalade haka barbaari oo deegaanjay haay oo maaragtay sheegada intaa ka dhamaaday walaha ka baradi uswal dadka baray oo macallinka nagade maamulka nagade hoos cadaalad isku way anta amaraya Sri Lanka noocaas ay cadaalad intii isku ku helo kor xaqiiqda ma dalku hadal timin ismayba waye cadaalad majarta cadaalad majarta cadaalad majarta walaana seen laha lafta garanaanku wiin runtu ma dalku hadal dadka cadaalad dorada soo biyahay tusaale sinsiye awlaadi kiiski johortumay ba waaye nabad sugatan artoy CID interoy maaragtay police interoy madaxtooyin interoy kulli jomay ba waaye lamba sidii fadow iyo maaragtay langasay may ba waaye may bal diidinya intii dadkii dambiga jeesid intii lidi war ilaahay siin kadariye may siin warsaday dad eedaysan yaale oo dambi lahak oogi oo maaragtay in sheegal wallahak eeday oo maaragtay dadkii way baaraha ilay oo meelo liskil hiro adduunyada inta hor la kaaray lamaday bilaamood meelo liskil hirini dadkii magalka hayay meelo liskil hirini dadkii kale oo maaragtay in sheegada oo maaragtay afar jeebliyal ka hayaan yoon kasta dhalin yarada meelo iskil hirnaa tiyaan seeda hayaan maaragtay in sheegada idoo joo la gadgada haye beesi lugu aruursadaha meelo ka sheekaysadaha tan kale meelo oo ki hirinin qolkiyo oo iskil hirinin haan magalka haan bilaantay isli hirinin haan magalka isli hirinin haan magalka qolki iskil hirinin iyo haan bilaantay ba meeliyo muskulo inka bahaayan ku dheerta manaha ilbaabka lagu furay may balaaray bahaha kaadiya iyo wal faham uu haysan maheena qorshaha lanka tala galay may ba waay meelintii ku boodan fukadan haleen koonu soo maartay derbi galeen saarin lugta badan ka dhawan haan kale go dheer maartay fukadan laakiin haleen kuma wiso last minute meelu ku dego la arigaa maartay lugta badan ka dhawan laakiin iyo wal fahmu waysan okay adalad dorada oo kalado aan ku hadlo mayba waaye lafta garan ol maawdiinki magaalada baydhabo oo banaanbaha suubiyaan raayeen hor suron may haqaqan ay waalidintii baaritaan dad qubray ah mar maaragtay lugu sheene waa kay si kasta haatoy taariikh labaatan markii hayt yalla muqofli sheene hamar lugu sheene
horta lama qof khubare ee sababtulinka baahanyiba calaamad su-aal oo saaran khubarada mayin waa dad soomaaliyeed dad hamar rogan hamar ku kooyan maamul dhonga ete dowlada ahaa leta hoob ada maaragtay lamalan sidilan dembe ogalli ba'da awoodan hayna inti ada baarto oo maaragtay natiijadii ada ku sheenta baadan hayna may meelan fadhiida umatun horsirinta oo maamula ahaan leta number one number lama ho dadkaada ka qanciyda mise ka qanciyda fadaasa dadkuma wal isdow marsiyagada ka qanciyaasa ada madaxweynihii habaletaa lan ana lay magacaabay oo maaragtay wal isdow marsiy oo hoostay roog dulmugu mususuubi sameeliinka rooga ma isla markii warqad asilaad oo xilku qaadasay adan kasoo bay waayti umutaqana allahay markaas itmeen ismaayil era lahay lafta garan hooliya maartay nimankii isdow mariyeen maaragtay in shagada tilaba failiya qaaday nimankii maaragtay hooli kurooji oo nay shagada roogan dad kale dha maran ku weerdhay markaas ogolaado lahay laakiin hooli dadkii hayaan ahaayeen ka qanaa way waliyo suu beenay la tuulin meeliyeen kasi hayd shagada si hayaan aqeere markaa rutusay sheegay ana haan ku badan wal magarayow kiski oo owladi may ballo ku dhaadeeyay wadaada adi uur le maaragtay owladaha keen daawada hayaan wadaadkana way la hadale xaaladda meel feele marahayto way ka dhiye kiisku ani ku dambooy ani diili dhe owladi la ku dhaadeeyay maaragtay in sheegada ya garatay dadka kale adna may bataray dad oo maaragtay oo lahaa annaba way shaqul mukule adina yaan walaayeen garada haytamay ba waaye may lu ku dhaadi ay inta la dhii doon okay ay ku dhaadi iyo ya garatoy okay su'aal meel kale oo taalamay ba waaye ma fadaan intii ana sheega laakiin ma badantii ka sabaase wala xun markuun aragno oo maaragtay owlaad islaan dhiijo la garayahayna aragno oo raal lahaaday sheekha wees iyo maaragtay intii kale oo heli garaabe oo raal lahaadeen walaan aan sheego may ba waaye owlaadii intii lindilu ku hor way kufsaday dhaqaatiir edaayti way kufsad yo dhaqaatiirta edaayas oo falaasan masabareed oo siinhaay haseen bandhike reboot yahay laakiin walaa uu nishabanay hayni may ba waaye bal cadaalad bal maaragtay limersiyeel leeya maaragtay wala darjo afka oo nin roonayn aan sheeg dagaas lahayn laakiin may badan tan iga sabaasay intee uu sheegay owlaad way kufsaday ay kufsaday habarta kufsatay marka habarta kufsatay CID dad may baadaytay habartii intii dambiga jeesidii owladiye dilliye gooradiya maaragtay nin adaytay okay dhaqaatiirta may baadayna owladiintii la kufsadi warqadii oo maaragtay in sheekad dhaqaatiirta adaytay CID da haysta hoose gliiday way jajahay mise qareedi why baasil shalqaadi baasadi walaal shalqaadi kusako marka aran kala da jarta aranta kala oo jarta may ba way baydow may ba ku dhisan haddii isbahaysi ku dhisan isbahaysi oo eedana ku dhisan isbahaysi oo dadka la dulaysido ku dhisan isbahaysi oo may ba ku kulisana lafta garan usuubsadi dad oo kumide walaal jogaan reer konfur galbeed ee especially may ba way hal jufa ee oo maaragtay in sheegada beelahaad ma ku tirsan ya may ba way lafta garan may bangayna ama somaan ayin waardeyn ayin ilaan xaqooqada iyo fadahaaya malaha kala iyo deegaanka kuleeyin ilaan iyo intraan ilaan iyo ahsaan soo biyaan male aw jo xaqooqada haleer xaqooqadaan abooliyo dilo haleer dilayaan lankii hiridan leejo ku qaadayaan lankii owlaad asagireysa amal maaragtay nidil la dulmi beesi ku qaadayaan isku dhiyaayaan isbahaysiga asheliska sajar soor soor iyo lafta garan waay oraal la hada dadka kale oo maaragtay in sheegada magaca qabiilkan ka dhawaaqay waana sheegahay xaqiiqan way marka lafta garay may ba oo aamin sinyaa oo isleya dad kun dib ka jeesideen dad oo kumid ee ya may ba waaye ee maaragtay in sheegada isku tol in may ba waaye beela ama somta iyo in maaragtay in sheegada lafta garan saas daraadii lafta garay may ba ku dhaadeeyay dad kum oo maaragtay intrinsic of a ho ba dil may ba waaye sheekadii humaadas sagaal isiyada nagadaas hada mixing ku dhara faayaan dagaal la gale war aan hadama ma haan wala halaayeen ee dali waaye qaaimin waaye tuugu waaye wasaqeen waaye qoomulud waaye
مارتي هنسي اول يوم يبوا انت مارتي فردوت كل شيء ميل لك توري ايوا هانس لانكي قبيلة هان اندفع او مكسون او ديال ريدا كوريا هان داد كهير هير ناها هانو كمدا ايدو جو وي يوبل لقضي اتمنز ما يبوا ايميل وكلا دي انت اللي هفرو سي اي دي باسي انتي بوليس كباسي امن اس بهيسي ايدن انا للي مركو ولما أودين كي مظاهرات كسوبي لها هاينا ما يبقى وعي شاوز اللي حق أسر اللي حق أسر اللي حق أسر يسين والدو نمون خبراء حمر لكو شانا لاري ولا جاء من سيني دان ما يبقى وعي لما دي لان وابو وي شاني بو كارك لباتن مركي هايت يالي شاني كارك لباتي أفر أمر هايت أوكي كارك لباتن وكل لباتي أفر نقداس أفر بريلو خبرو يا ليري نانك خبرك يا ملك كسا حقيقة سين شاكا اوكي انا خبر يا هما ها ها ميلو ما والكو ديان خبر اهان اللي ينكويري ميليا كوي إلا حد ملكو لنا منسانا داد كي هيرنا ين انتي انسيادا ما هوا رايسن ميلو وربحين كو كاالا هايا اوكي داد كي دبنياك هايان فيكتا مسكا هايان او دبكا كدي اهل كي شاك اواز داد كي قبرو للهاية فربير مغالا دا بايدو بروغان انتي اون سيدان ريبوت مكو كورن ماي قد بيايا مارك ماي شاكان فضا هايان ماي داد كان بان دي كايا ماي داد كان لكا غان عيل فضا هاي مكاسا كورانو قبرو دا نو اس ام اي باوا اي قبرو لفتا غران واي هانو يونا لفتا غران عمال او قبرو ماي أغير مركز كست هاتو أورال هذا أنا فكر أهان شيخ أويس إيه هل جاي قرابيس ما يبقى أرجع هاي أرجعت ذات إنتيو إسكو هجر دولن إذا جو ألابتيو راشين جو ولا جو ميل تالن إنتيو كو غورو دولن يا إيه موقع تسان أرجعت ذا أنا أت ويا عدالة مجرد بيلو مركز ريربيدا وهو بيتين dulmu gisiin raali ku etin war sheekh awes lang dibne oo ay lisugnay sheekh awes warje isku dhaafa sheekh awes lang oo maaragtay in sheekad culays badan saaramu sheekh awes hobi sheekh awes ahaan le hobi sin kraal garaya haytan oo maaragtay wujiisun ku fala haytan makas koran hobo oo maaragtay in sheekad hak ilaahay weydiya haytan dar ilaahay sin darartan baha bina bahso biya sheekh awes ay lisugnay jumaana ay lisugnay sabtan ay lisugnay wal sugo way jarnay ay كوي في دغاي كوي بنا بحاي سو بيو اغا بنا بح سو بيا سو اولاد اس حقوق دي وي داس والله حبطوك يد اهل الجنيات رمضان نات اي كوي ماركت مظاهرات اي سو بيا انا ارنت اسقم وايو ارنت هرابتون ويجد بنا بح كدي اي لكل خلدي اي ماركت لك اوادي اي ماركت هرسرمي تتقو بس كدوب ني لم هرسرمي كرمله بحاسين لحبي بواي استيشن كيو kaal sharaha iyo saldhigga oo maaragtay hun u meeli kataan oo dadkaasi la kahay shiido maaragtay la gala ee tiyadan ku no